isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada si aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay dagaalla u dhexeeya waddamada suudaan iyo etoobiya oo maalmahanba ka soconaya xuduudaha labada dal ayaa kasii daray iyada oo maanta dagaalla xooggani mar kale ay dhex mareen ciidamada labada dowladood. dagaalla xooggan kadib ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada suudaan ay la wareegeen deegaana ka mid a gobolka axmarada oo u dhow magaalada Gondar. ciidamada suudaan ayaa maanta la wareegay deegaanka lagu magacaabo Jaybeta oo galbeedka kaga beegan magaalada Gondar ee deegaanka axmarada. dagaal kharaadh oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa ka socda deegaanka beeraha ah ee labada dal ay isku haystaan ee galbeedka gobolka axmarada. dagaalka oo khasaare badan sababay ayaa waxaa la sheegay inay kumanaan shacaba ay ka soo qaxeen iyada oo kuwa kalena ay ku dhinteen. meelaha dagaaladu ay ka soconayaan ayaana la sheegayaa inay barakac xoogani uu ka socdo. mas-uuliyiinta qowmiyadda axmarada ayaa ku eedeysay ciidamada militariga ee dalka Suudaan inay liliqaysteen dad shacaba sidoo kalena ay kuwa kala laayeen. dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa in maanta si weyn loogu jabiyey ciidamada militariga Itoobiya kuwaasi oo dhowr maalin ka hor si gaadma ah ku galay gudaha dalka Suudaan isla markaasina tuulooyin ka qabsaday ciidamada Suudaan. waqtigaasi kadib weerarro xooggan oo gadaal celisa oo ay soo qaadeen ciidamada Suudaan ayay ku soo dhowaadeen magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee gobolka axmarada. khasaare iyo dhimasho xooggan ayaana ka jira. dowladda Itoobiya ayaana si rasmi ah uga hadleen dagaaladaasi marka laga tago mas-uuliyiinta qowmiyadda axmarada oo sheegaya in dhulkoodii la qabsaday. dowladda Suudaan ayaa iyaduse sheegtay in ciidamadoodu ay guul ka gaadheen howlgal ay sheegeen in lagu ilaalinayo dhulka Suudaan. dhanka kalena dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogolaanaynin in Itoobiya ay buuxiso biyo xidheenka webiga Niil iyada oo wax heshiisa aysan ka gaadhin waddamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ma ogolaanayso in Itoobiya ay buuxiso biyo xidheenka Abay heshiis la'aan. waxa ayna Suudaan awood u leedahay inay si cad ay uga hortagto buuxinta biyo xidheenka Itoobiya ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Khartuum. Khartuum ayaa waxa ay sheegtay in marna aysan ogolaanaynin oo ay dagaalka xigto haddii Itoobiya ay isku daydo inay buuxiso biyo xidheenkaas. waxa ayna sheegeen in ay ku dagaalamayaan arrintaasi iyaga oo sheegaya in dhulka ay leedahay Suudaan isla markaasina Itoobiya ay gardarro ku tahay ayna gardarro ugu soo duushay dhulka Suudaan. dagaalla xooggan ayaa haddaba dhex maraya waddamada Itoobiya iyo Suudaan, inkasta oo ay ku dagaalamayaan xuduudaha labada dal iyo weliba gobolka Albashaqa. dowladda Suudaanna waxa ay sheeganaysaa in biyo xidheenka goobta ay ka samaynayso dowladda Itoobiya ay iyadu iska leedahay, taasi oo horay aan loo ogeyn balse waayihii dambe dowladda Suudaan ay dhowr mar sheegtay. dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qoranaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa inta la xusuusto dalka Itoobiya. dugsiga tababarka ee Huurso ayaa kumanaan dhallinyaro ah oo la sheegay inay ku biirayaan militariga Itoobiya tababar looga furay. dhallinyaro badan oo kusoo biiray militariga Itoobiya ayaa maanta tababar loo furay. sidoo kalena dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ugu baaqday dhallinyarada inay ciidamo ay qortaan oo ay kusoo biiraan si dalka loo badbaadiyo. ciidamadii Itoobiya iyo awoodoodii ayaa la sheegay inay ku burburtay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in hoos u dhici ugu xumaa uu ku imaaday. sidaasi darteed dowladda Itoobiya ayaa ciidamo cusub u baahan. sidoo kale Itoobiya dagaalo loogu awood sheegtay ayaa waxa ay kaga socdaan xuduudaha ay la wadaagto dalka Suudaan, waxaana maanta halkaasi lagu xareeyay ciidamo kumanaan ka badan oo dhallinyaro ah oo ay ku jiraan Soomaalidii ugu badnayd oo ka mid noqonaysa militariga dalka Itoobiya. Soomaalida ayaa u muuqatay in aysan aad uga warhaynin militariga Itoobiya, waxayna si adag u galeen xilligan ciidamada tababarka loo xareeyay ee lagu xareeyay dugsiga tababarka ee Huurso. ciidamada Soomaalida ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa abid ee ku biiraya militariga dalkaasi. dhanka kalena Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay magaalada caasimada dalka Muqdisho. kumanaan ciidamo ah ayaa maanta isugu soo baxay barxad la isugu geynaya ciidamada laguna sabootinaya isla markaasina ciidamada ay ku dardaarmayeen. ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la magac baxay badbaado qaran oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaadhay awgeed ay uga baxeen magaalada
magaalada waxaa isu soo baxay ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culculus. ciidamada oo la sheegay qiyaasooda inay 1000 ay gaarayaan ama ay ka badan yihiin, isla markaasina ahaa ciidamo aad u badan, ayaa waxaa ka soo qayb galay goobta ay ku ambabaxayeen mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, militariga, iyo weliba baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. waxayna ciidamadu ku noqonayeen deegaanadii ay markii hore kasoo kicitameen oo ay ugu badan yihiin gobollada shabeellooyinka oo ah shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose. waxayna ciidamadani toos u aadayeen kadib markii la heshiiyey xeryihii ay ka tirsanaayeen, iyada oo la sheegay ciidamadan oo ay qayb ka ahayd heshiiska la gaaray inay wax dhibaato ah aan loo geysan karin mushaarkooda iyo darajooyinkooda. intaba saraakiisha sare oo ciidamada ka tirsan oo goobta sagootinka warbixin ka jeediyey ayaa sheegay in ciidamadani ay u taagan yihiin badbaadada dalka Soomaaliyeed, aysanna ogolaanaynin wax dhibaato ku noqonaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. sargaal sare oo ciidamada u hadlay ayaa sheegay in heshiiskii ay ku qanacsan yihiin uu qaatay ra-iisul wasaaruhu, isla markaasina ay ogol yihiin in waddanka la badbaadiyo aysan dhibaatana u dulqaadanayn, isaga oo sheegay in ciidamadu ay ka godoodeen kadib markii sharciga la jabiyey oo kaliya, balse ay yihiin ciidamadu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dalka u dhimanaya dhiigga iyo dhacaankana u huraya, isaga oo sheegay inay hadda ay baxayaan iyaga oo fulinaya heshiiskii la gaadhay ayna ku noqonayaan xeryihii ay ciidamadu kasoo kicitameen. dhanka kalena xildhibaan mahad maxamed talaad ayaa waxa uu sheegay in la burburinayo heshiiskii la gaadhay. xildhibaan mahad maxamed talaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan lagu gaadhay magaalada Muqdisho ee ciidamada badbaado qaran looga saarayay, kaasi oo uu sheegay in uu wajahayo caqabado hor leh. mahad talaad ayaa ugu horreyntii sheegay in ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Roble, isla markaasina ay fuliyeen heshiiskii ay dhowaanta wada gaadheen qaybtooda qaybtii iyaga kaga aadanayd, aradka loona baahan yahay in mas-uuliyadeeda ay uga soo baxdo sidii looga igmaday. waxa uu hoosta ka xariiqay mahad salaad in cid gaaro oo uusan carabaabin ay dibin daabyo u dhigayaan heshiiskii Roble iyo mucaaradka, si cagaha loo qabto dhaqdhaqaaqyada Roble loona saaro eedeynta wax kasta oo hallaaba, sida uu hadalka u dhigay. xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayana waxa aanu halkana fariin uga diraynaa, intii annagana laga rabay waa aanu samaynay oo waanu ku soo garab istaagnay. waanu ognahay in dibindaabyo badan loo dhigay heshiiskii, isla markaasina la doonayo in la fashiliyo si ra-iisul wasaare Roble isaga wax walba dusha loogu saaro. annagu waanu badbaadinay adigana, waxa aan rajaynaynaa kuwa agtaada meeraysanaya ee raba in ay fidnada ka shaqeeyaan in adigana aad ka soo barmoosi doontid ayaanu ku rajaynaynaa. mahad salaad ayaa waxa uu ka dalbaday xukuumadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan heshiiskii ay la galeen, maadaama oo ay dhankooda bilaabeen fulinta qodobadii lagu heshiiyey, isla markaasina ay ciidamadii ka saareen magaalada Muqdisho. ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiinta ayaa waxa ay waanta gaarayna heshiis xal looga gaarayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo amniga guud ee caasimadda lagu wareejiyey Roble, iyada oo ciidamadii sheegay inay ka hor yimaadeen muddo kororsiga laga saaray magaalada. sidoo kale mucaaradka iyo xukuumadduna ay heshiis ku gaadheen. dhanka kalena 9 qof oo ay caruuri ku jirto ayaa waxa ay ku dhinteen magaalada Muqdisho, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da-ayay roob xooggan ayaa waxa uu khasaare u geystay qoysas danyara oo degana xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, halka ay dumeen guryo badan oo ku yaallay magaalada. guri ku yaalla xaafada Buule Xuubey ee degmada Wadajir ayaa da-du ku fatahay, waxa uuna galaaftay nolosha 9 qof oo ay 7 ka mid yihiin caruur, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. geerida caruurtani ayaa waxa ay timid kadib markii guryo buulal ah oo ay ku jireen ay daadadku ka saran mareen, sidoo kalena dhulka ay biyo aad u badani ku soo butaaceen, waxaana halkaasi ay isu beddeshay laag, iyada oo la sheegay in caruurta iyo dadka kaleba ay roobabkaasi u dhinteen. gurmad ay sameeyeen qoysaska deriska la'ah, dhibanayaasha ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan caruurta qaar ka mid a, waxaana socda dadaal ay biyaha uga saarayaan hoygooda si ay dib ugu degaan, isla markaas sina reerkaasi loogu sameeyo nolol. dhibaatada ugu weyn ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhalatay war soo fatahday, taasi oo saamaysay xaafada ka mid a Buule Xuubey, waxaana dowladda hoose lagu eedeeyey in ay ka jeebsatay wax ka qabashada wartaasi oo sanad kasta marka xilli roobaadka la gaadho dadka danyartaha ee ag degan u soo fatahda, isla markaasina dhibaato u geysata Muqdisho marka ay roobabku ka da-aan, waxa uu saamaynta ugu weyn ku reebaa qoysaska barakacayaasha ah, kuwa degan
degan guryaha qadiimiga ah iyo xaafadaha ka agdhowa meelaha biyo mareenka ah halka wadooyinka qaar isku socodku u joogsado. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeeyey inay aysan dhibaatadaasi waxba ka qaban.